كتابا من السماء فتسألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فيؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما سلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيا الإمر وين دعا لذا أدون كمال كستو آت كجوكتان وعن ربا 18 دقيقة مدكو سيمان إنان إذن سينو شرركي يقدم بي مقالة مقدشة كالسعودي يو قرمدية ليسو في دين يو يو قلوف كالسعودة كسي جيدة دقمدة واللوين قبل كشبالاه هوسي جمهورية دبركيسان ميلاند قضب كاسي ساقا سي وحبدان أدو وقاتان لقينا إنا أن أما هيسان بانو باهرنا ما أنتي دقال كي تاريخ دقال مركو دعاي كدب أو سيدة تاكا تاكا دان إدين لسو سعودسينا إني شر باجري شرر إسدبجوغ أه أو مقالة المقدشو كدعاي شرركا إيجا أه مركي لا أركي إن لا جبي أو معني ددكي الظلمي قصو معني ملايقي مركي اللي أقاد إني جبين والله إسكون نقضي شيخ شريف شباب سراكيل دبلي قنعصتو دمان وحاوي وحاليري واللوين وإنا وير كوغادنا وير كما الدنبايسة وأنك أن سوقو سنو وأن لسوقو سيو أما أن كوغب سنو وأن كو سنو كوان ماركي سيماي لان إسبارادة أن كدقان ويني ديقان كودا شركة إساقة أه وحير كورا أيو سوق بقبوبي إسلاماركينا شركة إنتو سعودي وحال لغو آميي إن كنتن صندوق الرصاص أه كنتن صناديق دا رصاص رصاص تا أه إن لقادو وماركي سيل لغيو بلي دوغلي بلي دوغلي وحال جوغ عيدمو ودولد دا فدرالك إلاه دهاي داد كان ماركي جبان ميلاها سي لوك تلقلان دبادا لقلان معنية دوام حي تلياش ميشي جوغو أودن وحاوهي دادك قولك شبالاه هوسي دولانك كو أهوهي عمر حاج عبد الرحمن إيو سلاد فيقو إيو تلياها الدنب إيو بانك رافت نيكا يستيو دمان دادك ديغانك دولانكو أهوا وانكو دبجرنا نين سركالة أياو حاو صوغا دي كنتن صندوق الرصاصة شركاسي مركو دعاي قيبتي سيقور ريسي أو داير أمين جيسو كو بالا سركال كاسي إساقا لعقت انتي لسكو قراي سناديق دا سيد دق دق اللوما ايبين لعقا لسكو قراي جيبكي قعانتا قليين شيقو دا ايه شريفكو دا دادك شبعي لده هو سمعني دمان دولانكو اه رير قلبو دقو دا ايه شبعي لوحباك للريبين نين لير ادن لبا افلي او فيسبوك ايه سوركي سانسو ساري او قوتا دا سدحات براو الا ايه لانتا بور الجوغا ايه وحالو قيري ورنيو انت سناديق دبلوغا ايبين ايو marka ugu horeysa macnihii nasi sanadiq rasaasa waxaad ogtiin 40 technica ayuu meeshaas ku haystaa macnihii oo dawladda federaalka Soomaaliyeed shaqo aan ku lahayn oo macnihii beel meesha ay u joogto ninka la yiraado aadan laba afle oo galmudu ka soo jeeda
oo weliba reer dhuusamareeb iyo gurceel ah oo jeneraal ah oo mooryaanti indha cadde ma arkaysay daba ordi jirtay oo masaajidda iyo webiyada dadku cashuuri jirtay ah ayaa laga qaaday sanaadiiqda qayb ka mid ah oo macnihii rasaasta. Sanaadiiqdaasi rasaasta kontonka sanduuq hadda waxay yaallaan bilidogli garoonkii ay furugow ee gobolka shabeellaha hoose jamhuuriyadda barakaysan ee mailand dhowrka kilomitir u jirta degmada daafeed oona laga xukumo isla degmada daafeed ee jamhuuriyadda barakaysan ee mailand. Dhaqaalaha dadka isku qoraayay oo macnihi sida weyn dhaqaalaha u dhiibay waxaa ka mid a nin la yidhaahdo xuseen dhuubow oo ah milkiilaha somali cable daayir amiin jeesow ku beel ah islamarkaana iska leh shirkad la yidhaahdo wardi, shirkadaasoo iyadu haddaba qandaraas ku haysata dhismaha stadium muqdisho qandaraas ku qaadatay, fadhigeeduna yahay daafeed iyo xamar xafiisyadeeda ay ku yaallaan, islamarkaana qandaraasyada beenbeenta malaayiinta uu ku cuno shirkadaasi ay cunto badanaa gobolka shabeellaha hoose jamhuuriyadda mailand lala soo aado. Marka isku soo wada duub, gulufkan waa guluf ballaaran. Sidoo kale ciidamadii shabaabka ahaa waa lasoo fasaxay ee ma arkaysa macnihii beelahan galmudug iyo ma arkaysa hirshabeelle kasoo jeeday ilaa iyo muqdisho caawa waxaa la yidhi dagaalka safkoora ka gala, cimaamada tuura waxaa lagu yidhi dagaalka macnihii safkoora ka gala oo lagu afjarayo dadka reer daafeed ee mailand. Sidoo kale ma arkaysa hirshabeelle hadda waxaa kasoo dhaqaaqay inta aan ognahay ilaa iyo hadda 200 oo macnihii maleeshiyaad ah oo isku dhaf ah ayaa kasoo dhaqaaqay. Daqiiqada koor baan soo qornay hirshabeellay kasoo dhaqaaqeen, waa lasoo abaabulay shirka awalba cadalluu ka dhacaya weerarkan. Sidaan idiin sheegnay waana loo dhan yahay, hal beel keliya maahan, beesha daayir amiin jeesow keliya maahan. Haddii baashu ay fashilanto waxaa la rabaa in la dhaho 2 beelood, haddii laakiin lagu guulaysto waxaa weeye meesha waxaa weeye hawiyoo dhanaa socda waay. Marka sidaa inaa fahamtiina loo baahan yahay. Dhammaan ganacsatadoodana waxay isku qoreen dhaqaale, 200 oo askari oo maleeshiyaad ah ayaa ma arkaysa kasoo dhaqaaqay hirshabeelle. Shabaabkii joogay ma arkaysa aagan ilaa iyo buq caqable hiiraan hirshabeelle ilaa iyo ma arkaysa macnihii aagan wixii ma arkaysa xuduudda kulaalo oo dhan shabeellada hoose oo jufada ama beelahan reer galmudug ah iyagana waa lasoo fasaxay amiiradooda, waxay dheheen dagaalkan gala, qabiil ahaan u gala. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka soomaaliyeed oo beelahan ay matalaan dagaalka safkora kaga jira iyaguna waa lasoo fasaxay, tuutaha iska sii baa la yidhi. Maanta waaba tii ay tuutaha iska siibeen, caawana shirkii galabta dhacay waxaa la go'aamiyey inay toos u galaan dagaalka, isla markaana dagaalka ma dambays ah ama ay ku soo quusanayaan ama ay ku macnihii ama ay ku quusinayaan reer daafeed mailand in ay ma arkaysa soo qaadaan. Gulufku waa u dheer yahay, ilaa iyo salka beledweyne ayaa macnihii ciidamadu kasoo dhaqaaqeen shabaab iyo walaa bilaa shabaab. Dadka mayga unbaa macnihii koodi shabaabkaana daacadwa wuxuu ku leeyahay ma arkaysa macnihii fii sabiilillaahi ayaa loo dagaalamaya, isaga unbaa daacadna kuwa shabaabka nimankaan saanna way u dheelaan, saanna way u dheelaan. Okay, haddii ay noqoto dowladda federaalka soomaaliyeedna amar dambaa jooga, fiiri waxaan wasaaradda gaashandhigga waay, waxaan oo dhan isagaa taliya wa, isagaa gaashandhig wa, macal odawaa buu ka sarreeyaa. Sanaadiiqda rasaasta aadan 2 afle laga qaadayo oo macnihii bilidoogle hadda la geeyey oo qorshaha uu yahay caawa in ciidamada saq dhexe ama gelinka dambe markay soo gaaraan loo qaybiyo walaa shabaabkooda walaa macnihii kuwa hirshabeelle ka yimaaday dowladda tuutaha laga siibay iyo kuwa qabiilka dhammaan kama warhayaan. Waa ka hadda karasaay oo kale meeluhu qaylaayo wuxuu ka warhayo ama wuxuu islahaya male, waana sababta keentay madaxweyne Mukhtaar Robow sababta loo afduubtay weye nin dhiifoon oo dagaalami lahaa buu ahaa. Marka isku soo wada duub, daafeed waxaan sheegaynaa 3 jiha ayaa laga soo geli rabaa. Marka rasaastaas iyada ah sarkaalka soo qaaday magaciisaana loogu maqan yahay kolley saacadaha soo socda haddii lasoo helo facebookan idiin soo dhigi doonaa haddii allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa shirkii maanta dhacay oo beelahan shabeellada hoose raba inay qabsadaan salballaar tuu wada ah
oo huwan ah waxay go'aan ku gaareen shabaabkooda, wadaadkooda, ganacsadahooda, maalqabeenkooda, macnihii jaahilkooda, kan dukaanka gada, inta saraakiil ah dhammaan waxaa go'aan lagu gaaray in walaweyn loo dhameeyo. Haddii saraakiil ay yihiinna kuwa dowladda ku jira inay dharka siibtaan tuutaha, macnihii ay noqdaan ciidamo qabiil oo macnihii ay ku biiraan safkaas. Kuwa shabaabka caawaba macnihii kaarka loo jaray waxaa la yiraa gala. Qaybta ugu horeysana Hirshabeelle waxay kasoo dhaqaaqeen nus saac kahor ama saacad kahor, adii taqriiban ayay kasoo dhaqaaqeen 200 askari. Sanaadiiqda rasaasta, 50 rasaasta ah ee horudhaca ugu horeeya ee dagaalka lagu galayana sarkaal baa loo soo dhiibay, qayb ka midana 2 afla. Muqdisho saad ogtihiin macnihii hubka si toosa sidii hore looma gedi karo, cirtoogta ma furna, oo hubkay rasaasa si tuugeysiya lagu gadaa. Marka 50 sanduuq oo rasaasa hal meel in laga iibiyo way adag tahay oo degdeg loola gaaro Bilidoogle. Waxaa la yidhi waa in aan ma arkayse ka helnaa meelo kale. Marka qaybo ka mid a waxaa laga qaaday intooda badan aadan 2 afle oo macnihii fududeeyey oo Bilidoogle gaarsiiyey. Inta kalena macnihii isla markii lacagii durba la ururiyey ayaa macnihii sarkaalkan horudhacaan macnihii qaarkood dayna lagu qaaday. 50 sanduuq hadda waxay yaalaan garoonka diyaaradaha Bilidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Maryland. Qorshahana wuxuu yahay ciidamada waxay soo gaarayaan kuwa shabaabka lasoo fasaxay, saacadaha soo socday soo gaarayaan Bilidoogle, iyagoo laakiin qabiil u eg kuwii Hirshabeelle oo maleeshiyaadka laga soo dhigay iyaguna, oo laakiin tababaran oo kumaan doos ah, iyagana maarkaysa macnihii saacadaha soo socdaa la sugayaa. Haddii isbeddel uusan dhicin, qorshaha waxaa weeye iyo kuwa dowladda federaalka guutada 7 ku jira iyaguna dharka laga dhigay oo loo bedelayo, maarkaysa macnihii dharka intay bedeshaan qabiil macnihii noqonaya oo wixii meesha ku jiray ah, saacadaha soo socda adiga 2 habeennimo ama 3 habeennimo, qorshaha waxaa weeye rasaasta markaas in loo qaybiyo, 50 sanduuq in loo kala furo oo qof walba qasnadiisi loo buuxiyo. Rasaastana noocyo walba isugu jirtaa, basuukayaasha, dabajeexyada iyo macnihii mashiin gaaniska adiga AK-47 ayay u badan tahay, dabajeexa iyo waxay u badan tahay AK-47. Marka sidaasi daraaddeed maarkayse 3 jiho ayaa laga soo weerari doonaa daafeed annaga. Laakiin ilaa iyo hadda 2 walxaad ayaan ku daba jirnaa. 1, jihada laga soo galayo 3 jiho, jihooyinka ay yihiin ma aynan helin oo waa ku maqannaa. Waad ogtihiin sirta qof walba coronavirus ay ahaa intuu yiri kuweyni lo'da albakru lahay, dadkaana macnihii $100,000 dollar bay isku dhiibayaan, ha ganacsatadooda, wadaadkooda, shiiqooda iyo shariifkooda. Kuweyni mayga ahaana coronavirus aa jira bal $100,000 kheel adiga. Marka isku soo wada duub. Laakiin dad gobaa meeshaasi jooga wala weyn waa isku kalsoon tahay biidnillaahi baari, waa dad maarkaysa ilaahay geesinimada u dhaliyey, nololna yaqaana geerina yaqaana. Laakiin guluf culus baa ku socda walaalaha iyagu, macnihii maantayna ekoon tahay in loo gurmado sida xaqiiqada ah, macnihii waxaa la rabaa 3 dhaban in la geliyo. Marka annagu ma garan karna, marka ilaa hadda waxaan ku daba jirnaa waxay tahay shirkii uu soo dhammaaday waa soo ogaanay, 50 sanduuq waa macnihii Bilidoogle la geeyey waan ogaanay, iyadoo Bilidoogle ciidamada qaranka ay fadhiyaan ayaa qabiil la rabaa in macnihii rasaas loogu qaybiyo, welibana rasaasta qayb lasoo deensaday ay tahay tii qaranka 2 afle laga soo qaaday oo baraawa fadhiya. Qorshahana waa lagu wada jiraa oo macnihii qorshe dhammaystiran weeye. Marka waxaynan weli ogaanin, marka inaan ku guulaysan sarkaalkan 50 sanduuq ee rasaasta soo qaaday oo Bilidoogle keenay maanta loo soo dhiibay, magaciisi iyo darajadiisi ayaan ku maqannahay. Waxaa laga yaabaa hadda muuqaalkan inuu daawanayo, waayo ciidamada aad bay noo daawadaan. Bilidoogle wayna daawanaysaa, gaashaandhigga wuuna daawanayaa, meel kastoona laga daawanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu na daawanayo, laakiin hana daawado ama yuusan na daawan annaga waxba nagama gelin. Annaga waxaan ku maqannahay hadda aan idinla hadlaayo, sarkaalkaasi 50 sanduuq ee rasaasta qaaday oo shirkii Muqdisho ka dhacay halaanbeydii maanta lagu go'aamiyey in ciidamo xooggan lagu shubo daafeed, magaciisaan ku maqana waana keenaynaa insha allahu tacaala, ma seexanayno. Sidoo kale maadaama ninkii seexday si ciise dib u dhalay, waxayna kaloona ina ku guulaysan waxaan ogaanay 3 jiho inay ka galayaan daafeed.
لكن سدحداسي جهو ميليتريلي اي ديغان سراكيشودا اي ماركي سمعني انت دغالميسا انغو ما اينن هلين جهوين كانو ما هلين لا يهد لكن سدح جهو ايا قرشيسن ان دافيد لغو معني وير لوغا قادو سدحدا جهو اني ما اقانو سدحداسي جهونا واكو ما قناي لبداسي والحاط ايان ايدي كوكو ما قناي عيدنكا وان اغنهي معني هرشبيل way ka soo dhaqaaqeen saacad ka hor ee maarkaysay ilaa ay hiiraan salkeeda buq buq aqablamiya way ka soo dhaqaaqeen shabaabkii maarkaysay hiiraan joogay ilaa iyo maarkaysay shabeelada hoose oo macni beelahan reer galmudug iyo shabeel iyagana amiiradooda way soo fasaxeen waxay dhayn ordaha beeshina ku biira wala weyn dila marka laakiin isweydiinta waxa way kuwi oo waxaan ognahay oo maarkaysay guutada toddobaad ku jiray oo ciidamada qaranka ahaa iyo waliba qayb toddobiyo labaatanaad waxaa taliya ka ah nin tareedije la yiraahdo oo macnihii maxamed dheere iyo islow iyo ku beel ah oo jeneraal ayaa qaybtaasi haysta fadhida hiil weyne iyo hirshabeelle sidoo kale macnihii guutooyinka mid ka mida corneil sanaygii la dili jiray adiga inuu la taagmoogi laakiin adiga saraakiil waxaa haysta adiga dadka macnihii hirshabeelle iyo galmudug ah siiba hirshabeelle marka dhammaantood waxay isku raaceen marka ciidanka in tuutaan loo siibo ilaan waa laba siim kaarle kuwa shabaabkoodana saanay u shaqeeyaan saana way u shaqeeyaan kuwa dowladdana saanay u shaqeeyaan saana way u shaqeeyaan anigu ma garanayo jihooyinka hadiis ay soo gelayaan ma aqaano laakiin waxaan ognahay kaartada ay dejiyeen saddex jiho inay kasoo gelayaan caawin la dejiyey sidoo kalena ciidamada in ma arkayse rasaasta loogu qaybinayo bilidoogle sanaadiiqda hadda ay yaalaan bilidoogle sarkaal daayir amiin jeysow ku beel ah inuu soo qaaday kontonka sanduuq qayb ka midana laga soo qaaday ama inteeda badan aadan laba afle taliyaha guutada saddexaad ama lixaad ee qaybta lixdamaad ee fadhida minbarawe ilaahay laanta buuro ani intaasaan ognahay marka intaasaan idinla wadaagaynay haddii allah awooda leh uu ka raalli noqdo laakiin sida aan rajaynayo dadka daafeed iyo goobaan leh iyo yaaqberi weyne iyo leega iska leh ilaa iyo macnihii shiray iyo garas bandiire maylan way isaga filan yihiin dagaalada noocaasi ha yeeshee maadaama wuxuu ay huwan yihiin oo ay baarkaysay macnihii salballaar tuu ay tahay dadkaasi in loo gurmado haddii dhiig iyo dhalasho iyo walaaltinimo ay jirto maanta ekoon tahay ilaan markay geeriyoodaan aasitaankooda keliya inaad garab ku siisamaan meydkooda inaad aastid oo meydkiinaan aasaya garabaan idinku siinayaa aasitaanka meydkiinii inaad tiraadid keliya maaha qofka intuu nool yahay ayaa la caawiyaa annagu waxaan naqaanaa inteena badan dadka maylan dhibaatada haystaa waxay tahay qofka markuu jiran yahay oo macnihii badbaado u baahan yahay waa la daawanayaa laakiin markuu geeriyoodo way soo oynayaan kulligood nin fiican u ahaa markaasay waxay keenayaan lacag bay keenayaan ay ku tilmaamayaan tacsi iyo xoolay keenayaan war qofka isagoo nool dhiigbax inuu u dhintaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa dawo yar uu macnihii inuu u dhinta u baahnaa markaasi ma caawin waad fiirisay waad ugu faantay xoolahaaga waxba maadan siinin laakiin hadda fiiri wasiirka gaashaandhiga waa nin maylan ka soo jeeda amar dambaa la yidhahdaa meesha hubkan laga soo qaadaya waxaan odhan isagaa taliyuwa okay odowaa baad ogtihiin macnihii maarkaysa inuu diiday isbaarooyinka walaweyn iyo garas bandiire iyo dhulkan yaalay iida u jallaata dadka lagu dhibaataynaa in la qaado ninka diiday odowaawa marka qorshahan waa qorsho laysla ogyahay taliyaha guutada toddobaad markii timacadda laga qaadayay iyo jeneraal ibraahim yarow ayaan sheegnay war dhulkaana lagu cunaqabataynaa war ninka la geeyey waa kuwaan hadda duulaanka soo qaaday kuwii kii u shaqayn jiray waay taliyaha guutada toddobaad macnihi qaybta lixdamaad maxamed sheekh taliya duuraay ninkii araareeda oo ceeldoon difaac ku jirta $100,000 caydiid ka qaatay waa isagii afaraale afkintaal iyo tiimkaasi oy dhabar jabiyeen ciidamada kiiba laba aflay iimaan macnihi iyo xasan jaamici iyagoo garbaha ka siday geeyeen markii timcadda laga bedelay marka sidaasi daraaddeed taliyaha qaybta lixdamaad oo guutooyinka wax dhibaataynaya nin maayaa meesha kuu jooga muxuu qabanayaa corneil gaashanla ah ama maarkaysa gaashanla dhexa ah
ayaa ma arkaysa macnii rasaastii qaranka intuu soo qaado ciidamadii tuuta uu ka bedelo ayuu beelahoodu macnii dhinac dagaal ka soo gelinaya. Marka annaga kolley wixii jira inaan sheegnaan rabnay oon idinla wadaagno, xaaladda meeshaas ayay maraysaa. Gurmadka ilaa hadda way soo socdaan, waxayna doonayaan saacadaha soo socda inay biliduuglo ugu qaybiyaan rasaasta kontonka sanduuq. Laakiin kontonkaa sanduuq keliya maahan macnii dagaalka sanaadiiqda lagu dagaalami doono oo dhan intaasi maahan. Kontonkaasi waa horudhac, waa shirkii maanta oo macnihi shirkii cadale ka sokow shirkii ka dambeeyey kii maanta ka dhacay Muqdisho ahaa. Qof ka maqnaa male, reer Fiqi iyo Mahad Salaad iyo macnihi tolka oo dhan macnihi way joogeen. De awalaana ma waxaan lasoo bahalkeeyey kala diray markii lasoo dirayo oo la dhahay hadal walla weyn anaa iskale isku soo sawira markii la dhahay fawday ahayd. Marka sidaasi daraaddeed dood xoogo ma gelin karo. Maanta saddex jeeraan soo galay xataa macnihii Facebookyada inaan ka hadalno, weerar baa nalagu soo qaaday, waad u jeedaan. Oo filimaanta qaar dagaalan baan kula jirnaa. Kii maanta aan galay saacadaha la sugayay broseyskiisii kan labaad waa kan hadda ma arkaysa bejka aan bedeshay. Marka laakiin nama qaban karaan biidnillaahi baari. Intaasoo dhan inaan hadalno waxay u diidayeen dulmiga ay maleegayaan ayay is-ogiyiin, annagana dulmigaasaan sheegaynaa oo xaqaan ku dhawaaqaynaa, sirtoodaan sii fashilinaynaa. Marka waxaan leenahay Mailand geeri ogolaada. Odayaashii way qirteen reer Mailand, odayaashii ugu horreeyay taariikhda waxay dhaheen dadka Mailand annagaa garbaduubi jirnay, shacabka annagaa haysanay, cadowgooda annagaa u garbaduubi jirnay, laga bilaabo saacaddan way fasaxan yihiin. Ogaada Mailand ama gabadheena guur la-aana ama gabadhooda guur la-aana, sidaasay ku baaqeen, waana waxaad u wada jeedeen. Marka sidaasi awgeed barnaamijkayga halkaasaan kusoo gabagabaynaya, ku dheeraan maayo. Waxaan isaga tegi doonaa haddii ma arkaysa hiila ay jirto, walla weyn waan arkaynaa Mailand inay u heeliyaan sarkaal iyo dable iyo shacab iyo karasaay iyo reedow iyo shabaabkaba. Bahasha qabiil bay noqotay, way kala miirantay. Shabaabkooda way soo fasaxeen caawa, kuwii dowladda ugu jiray macnihi shacabaa laga dhigayaa iyagoo tuutaa iska dhigay dagaalka safka caawa lasoo gelin. Sanaadiiq rasaasay ururiyeen, halaanbeyda macnihi meel fiican bay u maraysaa, laakiin guusha Ilaahay baa dhiiba. Waxay ku dambayn doontaan sugeyna, waxaan anagu dhowri doonaa haddaan warbaahinta nahay, ma gurman doonaan Mailand, mise walaalahooda hilbooda la cunayay fiirsan doonaan, oo macnihi ay kusoo duulayaan macnihi huwan dhammaystiran, qabiilo dhan oo issoo bahaystay oo macnihi malaayiin dollar iska ururinaya. Kii aaminsanaayo madaxweyne Mukhtaar Roobow inuu macnihi si kale u xiran yahay, oon u malaynaynin shabeellada hoose inuu u xiran yahay, aday ku taallaa. Marka camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa, sahaydana bato safarku waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama leh Jannatul Firdowsa. Intaanan ka bixinna waxaan ku dari lahaa wiilka ay soo bandhigeen oo isagoo katiinadaysan dhuusamareeb jooga, ay ka dhigayaan xeri dulqaata, ay ka dhigayaan inuu yahay raallihaada, oo ay ka dhigayaan inuu yahay ciidamadii xere inji galay oo soo afjaray Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Waa beentood, waa beentood. Ninkaas isaga waa nin Mailand ah, harama cadna kamid ma ahan, harama casna kamid ma ahan. Ciidamada dowladda meesha howlgal ka fulisay maalmo kadibna waa la soo qaaday, Muqdisho iyo beled xawaa la geeyey, sidaan idiin soo tabinay. Ninkaasi waa nin booliis ah oo Mailand u dhashay, oo kasoo jeeda degmada Awdheegle, walaalkiis taliyaha degmada Awdheegle ahaan jiray, oo la dilay, oo shabaab ay dileen macnihii muddo hadda ka hor, oo macnihii la yaqaano, oo hooyadiisi Suldaana la yiraahdo, oo magaciisi iyo da'diisi iyo wuxuu yahay oo dhan aan ognahay. Sababta loo xiray oo dulmigaas loogu xirayna waxaa weeye garaamka, iyadoo macnihii ilaan ciidamada garaamka safay u galaan, garaamka xilligii loogu talagalay ee la cuni lahaa ayuu soo daahay. Taliye qaroole inuu haystay in kala moogi aniga, garaamka markuu soo daahay xilligii cuntadii la cunay kadib uu yimaaday,
wuxuu yidhi cuntadaydaan u baahanahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi waqtigii la cuni lahaa wuu dhammaaday, cuntadii way dhammaatay, waxba xaq nooguma lihidaa layidhi. Iyo waan leeyahay ninka isagaa ma arkaysa macnihi xaqaygii ma ka tagaa yuu yidhi. Nin Mailand ma ogtahay sidiisaba ina la baqaaq waay. Sidaasay ku timaaday xarigiisii, adigu xarig baa tahay ayaa la yidhi. Macnihi qof ayaad dili gaartay miyaa ma ogi, adiga sidaas waay. Laakiin dadkii galay xere inji oo annaga nafsadeenna macnihii aan idiin soo tebinaynay dhacdada siday u dhacaysay, sida loo qabtay Sheekh Shaakir iyo tiimkooda, dadkaasi iyaga ah waxaa weeye xamaray joogaan iyo buulaxa way joogaan Mailand, saa awgeed waa dad ciidamada kaydka ah waaye oo lagu dhaarto, oo xitaa ma arkaysa macnihi sharaftooda in macnihi aan lagu degdegin waayo. Marka ciddii idiin soo sawirta eelaaydii meesha gashay macnihi muuqaalkooda arag, kii hadlaayay waa kan, yaan la idin khaldin, annagaa idin xaqiijinayna. Magaciisaan idin raadinaa weliba wilkaas, annaga itusoo itaabsi yaan ku shaqaynaa wiilkaasi, magaciisi waan haynaa. Wax yar ii dulqaata. Mubaarak waay, reer Mubaarak, cafwan, wiilkaasi waa reer Mubaarak. Makhdal Xaaji Axmed ayaa la yidhaahdaa, Makhdal Xaaji Axmed ayaa la yidhaahdaa, waa reer Mubaarak gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakeysan Mailand. Wiilkan hadda xiran oo buliiska ah oo macnihii la idinku qaldaayo, hooyadiisi waxaa la yidhaahdaa Suldaano. Haddaan been sheegayna soo raadiya, hooyadii Suldaana la yidhaahdaa. Wiilkan wuxuu la dhashay guddoomiyihii deegaanka Mubaarak ayuu la dhashay, oo la dhihi jiray Nuur Xaaji Axmed, oo xamar lagu dilay, oo shabaab hadda ka hor xamar ay ku dileen. Waxaana uu ahaa ma arkaysa guddoomiyihii deegaanka Mubaarak uu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Mailand. Wuxuuna u xiran yahay nin taliye ah, qaabkay isku dagaaleenna ay tahay garaamka xilligiisa inuu soo daahay. Marka laakiin haddii la idiin sheegay ama la idin dhahaayo macnihii wiilkii ama wiilashii galay hanxire inji baa la soo xiray, wax la xira way ka weyiin. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhul ka culus dhulka Mailand wax hees lagu dhakriyo. Haddaba raggii haram cad ee galay xere inji wax lasoo xirxiraa oo iskala weyiin. Macnihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajaab hadda wuxuu taagan yahay, iyo Kayra waxay taagan yihiin, ciidamadan meel kasta u dirsan mayne, kaydkay inoo ahaanayaan waa amisomteen. Marka macnihii meelihii la geli waayo ayaan u adeegsanaynaa. Big respect bay leeyihiin, great respect bay leeyihiin ciidamadaas. Qofkay koofanaa fujiyaan xataa waa federaalka Ethiopia oo kale ama federaal Kenya, qof la warsanaayo male, qofkay dilaan qof la warsanaya iska yar. Marka sidaasi daraaddeed xataa waan idiin sheegnay dagaalka markay galaayeen, markii la keenay saacadaha la sugayay, la celcelinayay, maya suga. Markii la fasaxayna waxay ku soo afjareen in 40 minutes 40 daqiiqo gudaheed xire inji oo dhan iyo Sheekh Shaakir. Marka ciidankaasi ma ahan, wiilkan waxaa la yidhaahdaa buliiska ah, maba ahan military. Makhdal Xaaji Axmed baa la yidhaahdaa, wuxuu la dhashay guddoomiyihii hore ee deegaanka Mubaarak gobolka Shabeellaha Hoose ee Mailand, ee garoonkaasayna isku dagaaleen. Marka ninkii dabagal ku sameynaya ama macnihii qofkii rabaa inuu dacwoodo meeshaasay jirtaa, laakiin yaan la idin khaldin inta la isku soo qabto. Wiilkii dhahay tusbixii Sheekh Shaakir aan keenay, inta la idin soo qaado lagu soo dhejiyey wiilkan macnihii xiran oo lagu dhahay waa kaa shalayna macnihii xaguu galay oo macnihii Sheekh Shaakir xeradiisa lagu soo furay, haddana waa kaa saasa loo bahdilay, maba joogaan be within 3 days waa laga soo qaaday meesha. Marka isku soo wada duub, barnaamijkeen halkaas aynoo joogo. Gabadhii la kufsadayna ilaahay hadda wax u dooda inaysan jirin waad aragteen, oo macnihii gabdhihii 3 jirada 4 jirada ahaa oo isku dayaayaan nimankii kufsaday oo abaabulay Nuur Xayirkan hadda aad aragtaan iyo tiimkiisi, in ay hadda isku dayaayaan in hooyadii dhashay iyo familkii isku soo sawiraan kamarada mujada, iyagaa falka geystay, iyagaa afduubtay, iyagaa macnihii beeraha ku soo tuuray, iyagaa macnihii dhibaateeyey, iyagaa handaday oo ma hadli kartid ay dhaheen,
haddana waxaa la isku dayayaa kaar inay ka samaystaan dabagal baa lagu hayaa, dad baa loo soo qabanayaa in kaar kale ay marsadaan bay doonayaan. Weliga ma aragta adiga qof ku dilay oo haddana macnii tacsida kaaga horreeya, isagaa ku dilay iyo isagaana ooynayay the same. Marka sidaa awgeed maayo isku tasho walla weyn. Laba qol oo ciidana hadday ka soo baxeen Hirshabeelle saacad ka hor, ma arkaysa ilaa iyo Hiiraan shabaabkii waa lasoo fasaxay, dagaalka loo soo fasaxay, qeybta guutada toddobaad Cabdiraxmaan Xaaji iyo Salaad Fiiqo ay hogaaminayaan oo reer Hirshabeelle ah, iyaguna oo walla weyn ilaa iyo Daafeed fadhiya, wixii qabiilkaasi ama wixii ma arkaysa qabiilaadkooda macnihi gobolladaas ah markaa laga siibaya hadda macnihi maantana waaba laga siibay, dagaalkay qeyb ka soo galayaan. Konton sanduuq oo rasaas ah ayay isla go-aamiyeen horudhaca oo 77% laga qaaday aadan 24 fududeeyey taliyaha guutada toddobaad ee reer galmudugga fadhida Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro oo macnihi geeyey nin sarkaal ah ma arkaysa Biladoogle oo caawa ama ugu dambeyn berri ama habeen dambe loo qeybin doono rasaasta. Dagaalkama dambaysayna wacad ku mareen ay ku faataxaysteen ay ku soo afjarayaan Daafeed oy gamta kaga dhigayaan ama dagaalkama dambaysa lagu quusinayo qamri dhanto waa ku quusiyaaye u yiri nin hadda ka horeysay. Marka sidaa daraaddeed dagaalka quuska soo socda, marka mayga hadduu isu gurmanayn isagay u taallaa, haddii kalean annaga laakiin waa sheegnay ma idinka qarin camalkana ilaahay dartii u qabo. Mar kale maxaa yeelay midkaadu camal falaysa daraaddii eebba wuu arkayaa, sahaydana badso, safarku waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree. Maxaa yeelay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan, walaalayaal nafta la isu dhiibaya laysma siine, qofna ha dulmin, dulmina taakaha qaadan. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballanteena waxaa weeye idama le Fardowsa. Okay, war degdeg ayaa kusoo dhacay istuudiyaha warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation ee tiimka jugta culus, weliba sanduuqa guduudan warbaa hadda noo soo dhacay. Xaqiijin ciidamo deegaanka oo joogay degmada Qoryooley oo u dhashay Mailan siiba beelaha Torotoro u badan ilaa iyo Qoryooley oo aad u hubaysan gawaadhida gaashaamana wata ayaa hadda ku biiri raba dagaalka Daafeed haddii ciidamo ka tirsan Hirshabeelle ay soo dhaqaaqeen. Xaqiijintaas iyadaana hadda ayuu sanduuqa kusoo dhacay. Haddii xagga Hirshabeelle ee laga soo gurmaday iyo macnihii Muqdisho, waxaa jirta in shabeellada hoose degmooyinkeeda sida Qoryooley oo kalena ay hadda ciidamo soo dhaqaajiyeen. Ciidamadaasna waxay ku sii jeedaan dagaalka inay toos ugu biiraan ay Daafeed garab siiyaan. Waa Torotoro iyo ma arkayse waxa dhaqaaqay hadda iyo Qoryooley dagaalka safka hore ay ka galayaan. Waa gurmadkii ugu horreeyey oo Daafeed ay hesho waay. Waa gurmadkii ugu horreeyey oo macnihii walla weyn ama Daafeed Mailan ay helaan kadib 14 saacadood dagaal ma arkaysa lagu hayay. Geesta kale khiyaano kale ayaa jirta oo aan macnihii hilmaami gaarnay intayna ka bixin. Ciidamada maanta markay dagaalameen ilaa iyo leega ay ma arkaysa soo taabteen reer Mailan, waxaa jirtay in ciidamo loo keenay oo danab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed guutada toddobaad oo reer Hirshabeelle taliyaal ay ka yihiin in magaalada macnihi goobo laga dejiyey oo la yiri macnihi nabadday kala ilaalinayaan macnihi isku dhac inuusan dhicin iyo gumaad dheeriya. Okay, saasay tahayna arsiga wuu socdaa waxba ma joogsan. Ciidamadaasi oo tuutaa dowladda wata taliyaashuna ay ka yihiin reer Hirshabeelle, qorshahooda waxaa weeye marka ay soo galaan ciidankan hadda macnihi isu soo urursanaya oo Hirshabeelle laga soo diray oo xamar sanaadiiqda rasaasta iyo Baraawe looga soo qaaday oo Biladoogle la raba in loogu qaybiyo ama caawa ha noqoto ama berri ha noqoto ama habeen dambe ha noqoto, marka ay dagaalka soo galaan walla weyn ay soo galaan waxay rabaan in ay u banneeyaan. Marka ciidamada waa kuwa magaca dowladda federaalka wata
oo iska dhigaya inay dhexdhexaad yihiin oo hadda dhex jooga daafeed mainland. Hadday joogaan daafeed galabta la geeyey, macnii baray ka fadhiisteen, barahaasi ay ka fadhiyaan hadhow marka weerarka uu soo galo. Waayo taliyaashooda waxa weeye reer Hirshabeelle waay, waa Cumar Cabdiraxmaan iyo Salaad Fiiqo waay. Dagaalka markuu bilowdo oo macnii si toosa u bilowdo, meeshii ay ka sugayaan dadka deegaanka in ay kuwan kala celin doonaan, tusaale ahaan oo gulufka soo socda intay ka hortagaan, ama macnii iyagiibaa u bannayn doona marka inay, waxay iska dhigayaan in gulufka soo socda iyo macnii reer daafeed ay kala ilaalin doonaan. Laakiin reer daafeedku markay isdhigtaan oo isdhahaan dowladdii federaalka Soomaaliyeed ciidankeedaaba macnii hortiina jooga, oo dadkaasi marka hor ugu horeysa kuwaasaa ka hortegi doona, oo macnihii dhexdhexaada joogsada ay dhigi doonaan, meeshay iska leeyihiin markay soo dhowaadaan oo kuwan ay isdhigtaan way ka siibanayaan marka si loo gumaado reer daafeed. Isku hallayn maxaa la yidhi, dameer baa maqaayad u galay. Marka taas iyadana qidadaasi way jirtaa, saddex jihana way kasoo galayaan ciidamada dowladda federaalka wata, iyagana maarkayse hadhow marka ay soo dhowaadaan kuwaasi oo xaajada kuwan ay isdhigtaan, isdhahaan dowladdiiyaba joogta, way ka siiban doonaan. Marka waxaa la rabaa in la gumaado dadka reer Waalaweyn. Marka warkaasna uu soo dhacay Torotoro iyo Qoryooley oo gaadiidka dagaalka aad u hubaysan wadata oo ciidamo caradaas ka badan, iyaguna dagaalka ayay si toosa ugu biirayaan. Baydhabo su-aal baa ka taagan, aaway baydhabo? Mar kalean ku celin doona, caawa xumaanba ii qaata. Lugooyada siyaasadda iyo madax bannaanida Maylan iyo Hirshabeelle haddaan dhaho waa kuwan baydhabo fadhiya waay, weliba bakool xataa eed male. Siyaasadda Maylan waxay ka dhaqaaqi laadaa bay waay, baydhabo waay. Sababtaan kuu sheegayaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyagaa qaata, meel dheerna ma gaaraan, xataa madaxweyne hadday qaataan way fiicnaan lahayd. Annaga waan u dhexaynaayaa, haddii si kale loo dhigana 8-9-10-kan ka taaganna waxaan u abeyelayna male, xaqaan sheegayna. Walaalahan macnii Shabeellada hoose u badan waa la wada degan, laakiin Shabeellada hoose u badan dagaalada waa lagu fiirsadaa. RRA-di markay soo dagaalantay shaati guduud isagoo leh, war nimankan hadday jabeene ilaa iyo maarkayse waxaa laga cararaaye maxaa Muqdisho laga cararaay, war ilaa carbiska isiinka dheer ha istaagina isagoo leh, nimanka istaagay oo lacagta qaatay nimanka reer Baydhabo waay. Si kale haddaan dhaha Mirifla waay, Lugooyo waay, xaasidiin waay, intooda badan waay, xaasidiin waay. Waxaan ula jeedaa been ma sheegaayo, macnii iyagaa baylahay dhulka. Second, nimanka lacagta qaatay ee markii difaacyadii Hawaii iyo dhulkan lasoo galay dagaalada uga baxay oo macnii salbalaar lacagta ka qaatayna iyagay ahaayeen. Ma ii sheegi kartaa nin reer Shabeellada hoosoo dhaqaale qaatay oo maarkiis dagaal ka baxay? Ma jirto. Okay, sid bursiimadaa kaaga sii daran, inkaar Allah ku riday. Ilaa iyo 1960-kii madaxweyne ma raadiyaan guddoomiye baarlamaan. Fanax nin la yiraahdo oo Shabeellada hoos ka soo jeeda hal mar guddoomiye baarlamaan isu soo taagay, way ku bureen. Walaalkooday u adag yihiin, way ku bureen. Eeyowa, wax faa'iido ilayn male. Haddaan idiin sheegaynaa, ha, annaga waan idiin sheegnay, xadaaradda Maylan waxaa hogaamin jiray Abadal Aabidiin, walaalaha iyaga ee maarkaysa xeebaha Shabeellada hoose. Afgooyi boqortooyadii deganayd kota kun oo ciidan u dhaqaajin jiray, waad ogtihiin markuu ugu yaryahay. Ilbaxnimada macnihi dharka sida loo tasho, macnihi ganacsiga dukaan iyo lacag, annaga waxay nooga timaaday Shabeellada hoose, iyagaa macnihi ilbax noo ahaa. Dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo dhan 10 qofood ee ugu horreeyay PhD holder ah, holderiska oo PhD qaata, shahaadada ugu sarreysa caalamka, 10 ma ilaanay ahaayeen oo ku faani karna, laakiin majority-goodu waxay ahaayeen reer Shabeellada hoose. Marka runta aanu noqonno, marka maantay guddoomiyihii baarlamaanka ay fadhiyaan madaxweyne ma rabaan. Haddii nin reer Shabeellada hoose guddoomiye baarlamaan xataa uu isu soo taagay, iyaga haale baydhabo iyagiiyaa taagan, iyagaa macnihii madaxweynenimo isla raba. Ma u ogola walaalaheenna, war walaalka haddaa wax u diidan tahay say rabtaa, haddana kaaga sii daran maanta ma gurmanaysid.
بوركب وحي نوجرتا وحي أجرتا دور كيلومتر أجرتا مع ماشي اللي يرادو دافيت إذا ما وحى فردية تيم كريدو كريدو ودراد معني بقت إسكسوري ما يقصوا دران قوتوي كان أمد اللي قلت باتين هايو دمانتو تبايدا لغا حكومة قيبت الإحتمال لغا حكومة هاي وسير قاشان لك إذا ما دور لنك هايستان وارهير بايدا بواي مديرا ونحتارا أو تليا عيدنا أفرت تليا ميت كمدا أو عليا هاي إسباروين كان لغادي مايو أو رير هرشاب الله مركا حساب تنبال لو باهي يعني. أنا جا مرة عقدة دينا نعني ورمو لكن سيدي وحان وهاد ليا نن عدالة أو دح دح هذا معني إذا ما هن ماركا سينا ندد كلفوغين إنو أنا جا دد كان يسور دو هادان أو نبارنا بحوي دد كان قرمت بين مدين دد كان قرمت بين مدين هتيلا ده مقدش وعاوة شرخي كد عاي يا مانتي واد اوكتين وانا دي شاقنا ما موجودين كان اوغو يروح حالو اوغو قريب بقول كنو دولار اي نيكا اللي يرادو شركة دو وردي او حسين لوبو او اسكالي ياي ملكيلا صومالي كايبالا او استاديو مقدشة دسمي سقندراس كويستا صومالي تقانان او رامين جيسو انت اللي عقت صناديق رساست اللي ديبي بدن كده مانتي ساقه هرمري اي ادي انا بقول دولار كان هدي لو قدوه كورونا فيروس اي هيا لدا ما صوبيح كرو بلايا كويس تمر ها مركز سيدا اوجد ولالكاغا ولا عنايو اناد فيرستيد وان فيرينينا وحان ايغي دونا مركا بل مايلان سيدي دغال كان او سلبلار تو اه لوغو سو قاداي دافيت لوغو غبا غبين ربو سي اوغو غورمدان اي سو غورمدان ايان فيرين دونا قابك اي سو غورمدان اما اي اوغا فلعليان تا ايانا كشدال قادان دونا jiritaanka dambe ee mustaqbalka gobolnimada doonka maylan meeshaas aan ka ogaan doona inuu dhab yahay iyo inuu been yahay inay dad dhashay yihiin iyo sida la sheegayo waa isu keenkeen inay yihiin taas aan ku kala baxaynaa annagu waa fiirinayna marka ciyaartoydu markay ciyaarayso lama fiiriyo annagu waa sheegnay wixii oo dhan waa soo sirtii oo dhan waa sheegnay gurmadka socda rasaasta meesha lagu laakiin waxaan fiirin doonaa bal sida ay ugu gurmadaan sida ay isu damqadaan sida ay gabadha saddex tooda saddex jir la kufsiday Soomaan way damqan way waxaan fiirin doonaa daafeedii maanta kitaabadeeda la soo baxday ilaa leega ay leedahay gacanta ku dhigtay oo gargaar ma ka ciidamada dawladda macnaheeda magaca dawladda macnaheeda xataa caawa ay dhex joogan waxaan rabnaa war gurmadkooda haday maylan haday shabaab yihiin ee dadkan waxba kulli way isu gurmadeen iyo haday dawlad ay ku jiraan iyo haday shacab yihiin يا دي بيرلي يا جنعسطو يا شيخ يا شريف الديين وحررنا قابك اي اقفل عليان قلوف كان سالبالار تو او هدي اللي قبصده والوين اي كرد قانتهاي شابه الله هو سئيني قعان كبح دي وحن نحسنها يا ماشا نول بأي تاي ماشاس وين ايه قدونا معنى دي مركو حوية مركانا والا عنا يا مركاس إلا المركي آدن لبا أفلا الله ساري ساسا لو دولي اوكي يا علي آدن ايو الله دولي واد اكتين اللي بان دماغ ايو اللي بان قوبالي qaybtan waxaa la dul dhigay Cabdi Raxmaan Haaji Reer Shabeelle iyo Markay Salaad Fiiqow iyo Markay Seemacni tiimkan la dul dhigay ki Ceelbuur danab haystay oo Bilidoogle joogay marka saasa loo kala taagay marka nuxsatay Cali Aadan oo guutada 14 Oktoobar ah iyo Aadan laba afle iyo oo macni guutada saddexaad ah oo reer Galmudug saas macni loogu jeediyay hortay kaga fadhiyaan tuug okay wala weyna wax yar nuxsatay iyadana waxaa la dul dhigay guutada 7 liban madaxweyne iyo 44 iyo markayse waxaa la dul dhigay nur xayir iyo waxaa la dul dhigay markayse ina mire oo wasmaxun fadhiye iyo danabtan macnihi ismaaciil kan jooga iyo salaad fiiqow iyo abdullahi dawla oo laga bedelay iyo cabdiraxmaan xaaji iyo sidaa loo dul dhigay xasan jaamic iyo ceelsinin u fadhiya oo arbitra yar ah saasa loo kala taagay aw dheeg lama nuxsanayso baraawe macnay ma nuxsanayso oo caasimadii may lagu sheegay ma arkayse ma nux maxay siminaar ka qabanayaan corona virus aan waxay gelinayna ay bay dhaba kale yihiin karasaa iyo tiimkiisi maxaa corona virus kaad waxay gelinaysa muxuu yahay ummadii waa la dhameeyay beeraleydii inta la qabtay macnay 12 loo tooganaya maxay taa corona virus kaad macnay aad wacdinaysa corona virus maxay taa كورونا فيروس كاد وعدين يسد محو يهاي باي دبل لبدا متر او اد معني فردان او اد معني تقارنان كليا سيده لوغو مرقامو يو معني المال معني هوينك لو ايرمانيين marka waxaan leenahay
awdheegle ma hayno, kutuwaaray ma hayno, sablaale ma hayno, ilaa iyo hadda laba degmaan hayna. Afgooye oo boqortooyadii caasimadeedu ahayd ilaa hadda ma hayno iyadana. Shib gabdheedaa la kufsaday, shib. Maanta waxaa la rabay in boqolaal ay ku dhimataa la rabay. Dagaalka meesha ka dhaca waaba ilaan jihaad saxa gabar saddex in macnihii laga yaabaa la rabay. War saan may ahaayeen in la yidhaahdo acuudu billaahi min ashaydaan, ilaahu naga bixi, in la yidhahda ayaad afgooye. Way fadhidaa maanta daafeedaa dagaal gashay, shib. Afgooye daafeed macnihii waa taqaanaa 60 kilomitr macnihii waaba darisba tuulooyinku way kala tirsadaan. Maxaa intay joogaan? Waay buurakaba, waay waay jawar looga soo baxayo, waay cadal looga soo baxayo 300 kilomitra, waay buurakaba, waay baydhabo, waay buulafulaay, waay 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 diinsoor. Hadalkeennu waa hiilo iyo fiiro, laakiin falcelinta sida isu gurmadaan aan fiirin doonaa haddii allah awoodalow karaal noqdo. Mas'uulkii dambe
درجي حلقابي لو قوى عنك اللي إحدى سيب دقسو الدقية تدوينها متك الأحلان خبك أستوب طريقي ما قالت أقلي دو باقاك تابلي لو قوى عنك اللي احدى سردق سود دقايا تدوي لها متك الأحلان خبك أستوب طريقي دو باقاك تابلي خبك أستوب طريقي دو باقاك تابلي خبك أستوب طريقي Tu vas pas le tagli,